أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيب مركز الدنيا دعالة كرجوكتان وآيرو تي في وإدوسو التبينيسا برامج كيني تحناها سويالي سينجي ويالي سينجي خيبتي سسدها يتمناد مانتو وحبسو قادم دوننا برنامج عصوب أنو داه فرينو قاسون كنتي كقاهل دونو إريركي سوماليزي هوري إيو تجوغي مساردة أما فراعينتي oo markii dambana loo bixiyay ama dadkii reer khamid ama khamdiinta loo bixiyay barnaamijka runtii wuxuu noqon doonaa mid qabanowyaal ah ama taxana ah waxaana maanta martii ugu ahaa macallin sare ama bara sare Cabdisalaam Maxamuud oo lagu naanayso qaar nabad oo inta badan ka faallooda dhaqamada iyo sooyaalka bulshooyinkii hore gaar ahaan masaaridii hore ama faraacintii iyo xiriirkii ka dhexeeyay Soomaalida Cabdisalaam in badan waxaad ku arteen shaashadaha caalamiga ah isagoo ka faalloonayo arrimahaasi aan ka soo hadalnay waa barnaamij runtii aan ku wadno inuu wax weyn ka tari doono baahida ay bulshada Soomaalidu qabto ogaanta wixii weydaartay ama sooyaalkooga mudane aar nabad oo ku soo dhaweynayaa Assalaamu calaykum salaam wa raxmatullaahi wa barakaat waxaan ku leeyahay hambalyo sidaadii soo marti qaaday jazaakallahu khayr dadaalkaagana halkaa ka sii wad adiga aqoontii iyo dhaqankii weli gacanta ku haya halkaa ka sii wad dadaalka waa hagaag gaabad ma santay mudane aar nabad waxaan doonayaa inuu su'aashiido koowaad kugu soo dhaweeyo ah waxaad inoogu sheegi karaysaa xiriirkii ka dhexeeyay faraacintii iyo Soomaalida hore soo dhawow horta xiriirka xiriirku wuu badan yahay wallahi xiriirku waxa weeyaan marka hore xiriir waxa waa xiriir ganacsi ah oo waxbay kala gadanayeen waxbay isweydaarsanayeen xiriirka kalena waxa weeyaan xiriir diini ah oo sida diinta awyaashoodii hore waxay ka soo jeedeen buun marka waxay leeyihiin diintayaduna halkaa bay ka soo jeedaa xiriir kalena uu jiraa oo xiriirkii dhiigga ah xiriirka dhiigga ah ayaa iminka la isku dirirayaa marka soomaalida soomaali badan baa tiqaaxadana ku faraaciin baan nahay iminka laakiin adduunka waxa la isku haystaa may madoobaayeen amba way cadaayeen saaba la isku haystaa horta soomaalidu waa inay taa ogaato waxaa raggan la diidan yahayba inay madoobaayeen oo afrikaan haayeen dad madow ahaayeen marka taaba horta ka horeysa soomaalidu intay dhiigga ku ordi taaba ka horeysa taana waxaa loo diidan yahay inay dad madow ahaayeen waxa weeyaan waa cunsurnimo waa midab takoor weeyaan marka midab takoorku wuxuu dhex galay sayniska iyo taariikhda iyo dhaqaalaha meel kastuu midab takoorku dhex socdaa markaas xidhiidhku badan yahay waxaan doonayaa inaan wax naga sheego iminka dadkii Greekta Greektu way nooleed Greektu way nooleed oo jaar jaar bay la ahaayeen faraacinta marka waxaa ka mid ah taariikhyahankii ugu weynaa ee la odhanayo Herodotus Herodotus baa la odhanayay buug wuxuu qoray history la yidhaahdo oo buuggii taariikhda ugu horreeya Yurubta la qoro marka wuxuu ka hadlayay wuxuu ka faalloonayay qolo la yidhaahdo Colossians Colossianska waxay ku noolaayeen magaalo la yidhaahdo Georgia oo Rus iyo dhulka imka ku taala marka wuxuu yiri raggan Colossiansku way madoobayeen marka wuxuu aad baan u maqlaa alxamdulillah ay markaas wuxuu yiri raggan iminka intaanan u gelin da xiriirka Soomaalida waxaan doonayaa ka hadlo inay dad madoobayeen horta hayaan taas baan doonayaa inaan ka hadlo marka wuxuu yiri Colossianska ku nool Georgia waxa weeyaan waa askar ka timiday Masar oo waa hore boqor loo oran jiray Sesostris loo oranayay uu halkaa geeyay uu gumaysanayay Yurubta waa la gumaystay waxa Afrikada laga qabtay waxa weeyaan waa inay dadka madow ay Yurubtii gumaysteen waa filinka nagala qabeeyey aan u baahanahay inaan ogaadno oo aan xoog lahayn marka waxay na siinaysaa awood iyo dhiirigelin na soo celin karaysa marka wuxuu yidhi ragga Colossianska labaan ku garanayaa buu yidhi oo ay uga eegihiin masaarida iyo Suudaanta nacam Ethiopians markaad maqashid waa dadka madow ku dhanbay ka dhigantay Suudaanta marka wuxuu yidhi timahoogu way adag yihiin buu yidhi waa timo afro iyo sida afrikaanka ah ta kalena wuxuu yidhi waa dad madow buuri labadaba lagu garan karaa timaha afrooga iyo dad madow buuri marka ninkaas waa Herodotus weeyaan waxaa kaloo jira Aristotle nin la yidhaahdo isaguna falasif weyna ayaa jira Aristotle la yidhaahdo ninka Aristotle wuxuu ku leeyahay kuwa xoogga u madow waxaa ka mid ah melanos buuri melanin waxay ka dhigan tahay jirka madow
wuxuu yiri waxa kamida masaarida ayaa kamida guuri masaarida iyo Ethiopians Ethiopians waagi hore waxa la oranayay Sudan meeshan Sudan imi kale yiraahdo Greek waxay u garaneen Ethiopia Ethiopiadan cusub dhawaan bay la baxday magaca iyadu ma lahayn magacan Ethiopiadan cusub Aksum iyo wax kale hayd markay dhulka Soomaalida ku darsadeen ogaadeen iyo dir dhabay dhulka markay ku darsadeen Ethiopian bay iska sii dhigeen laakiin Ethiopiasan ma hayn Aksum bay hayd waka waxa kale oo kamida waxa kale oo kamida Platon nin la yiraahdo Platon ba kamida nin la yiraahdo isaguna ka hadlay inay afkan afkan Greek ta uu ka yimiday af Sinai Sinai waa meesha ay u dhaxayso Palestine iyo dhulka iyo Masar marka af waxa jiray Phoenicians qolada la yiraahdo Kanaaniintii hore Kanaaniintii hore ay ku hadli jireen Kanaaniinta ba u tabisa Greek ta oo macala fartan alphabetka faraxinta ayay u tabiyeen marka wuxuu yiri ninka Plato Plato ba Ingiriis u garanaysiin anaku Plato ba u garanaynaa Frenchiga marka wuxuu yiri halka uu ka soo jeedaa afkan Phoenician ku wuxuu ka soo jeedaa Masar buu afkan Greek tan wuxuu yiri wuxuu ka soo jeedaa in Proto Sinai qolada la yiraahdo oo qoladii Kanaaniinta ay ku hadliyeen marka waxay taasna tusaysaa afka Greek tu ku hadlayeen inuu yahay af masaarida asal ahaan bay farti masaarida iyo afki masaarida marka anigu falsafadna waan dhigan jiray Yurubta falsafadna waan dhigan jiray waxaan ka arkay afki Greekta erayo badan oo af Soomaaliya ayaa ka buuxa badalada kamida badiiba badalada bay yiraahdeen marka erayo badan baa jira af Greekta ka buuxa ma garan taas waa adu waa qayb kale oo baaris u baahan ila cilmigu baaris badan buu baahan yahay marka imika waxaan galeynaa xiriirka buun dhulka buun la oran jiray buun horta maxay ka dhigan tahay gaaladu waxay idhaahdaan punt amba pon bay idhaahdaan waxa weeyaan wax idgoon bay ka dhigan tahay wax idgoon bay ka dhigan tahay odayaasha Soomaalida oday kamid ah weydiyay buun waxay ka dhigan tahay wax idgoon oo sidii fooxan idgoon ee ka baxday geedahan ka baxa dhulka Soomaalida ayay ka dhigan tahay marka waa dhulkii udugga weeyaan waa dhulkii idgoonaa ee geeduhu ka bixi jireen sidaas weeyaan Khamidna waa in la ogaado Khamidna waa maxay Khamid waxa weeyaan waa madow waa dhulkii dadka madowba oo waa magaca ay masaaridu isku garanayeen Masar waa erey carab oo markii dambe lagu soo daray Misr iyo waxaan markii dambe lagu soo daray ee caadi ahaan waa Khamid weeyaan Khamidu ragii madowba Khamidu kuwa madowba isku bixin jireen way ku faani jireen iminka aan ku madowgii waan ka baxsanaa oo wax raggan gabii iyo raggan heesa waxay u heesaan gabadhacad ee carabiyadda uu eeg unbay u heesaan laakiin waagi hore waxa loo heesay gabdhaha madmadowga loo heesay gabdhaha madmadow ee afrikaanka ee asalkaaba loo heesay waka marka taas waxaynu tusaysaa imika halkaan kala joognayna tusaysaa ilaa markiina la guumaystay ayaan maskaxdeenu iyo dhaqankeenu is sir bedelay oo cadaanka ka dhigay wax horumar ee waagi hore cadaanku wuxuu ahaa waa laga cabsoon jiray baras iyo waxaaba loo oran jiray waa laga cabsoon jiray waxaaba kamida qisadii nabi muuse calayhi salaam ba kamida maalin baan doonayay inaan ka wada baxo nacan faraxiintan iyo taariikhdeedii iyo buuqa inaan ka baxaan doonayay ilaahayna de subxaanahu tacaala kitaabkiisa waa siduu kula hadlay oo kale hadalka haddaad doonaysid ilaahay waa inaad kitaabkiisa akhrisid kitaabkii waxaan ka arkay aayadaha qur-aanka oo kamida inuu nabi muuse calayhi salaatu wasalaam uu gacanta sidaa u taagayo waa markaan doonaynaa go'aanka faraha ka qaadada faraciinta iyo sheekadooda iyo taariikhdooda waxaaba ku qornay in gacanta uu sidaa yidhi oo ay ahayd mucjizadii nebi muuse la siiyey gacantan sidee bay noqonaysay gacantan waxay noqonaysay cadaan bay noqonaysay marka taas waxayna tusaysaa inuu nebi muuse calayhi salaatu wasalaam nin madow ahaa ayayna tusaysaa gaalada iminka gaaladu iminka waxay sameeyaan sanabacad cad bay sameeyaan oo macala nabi ciise calayhi salaatu wasalaam nin madow ahaa oo maareen ah oo timahan sida rastaaga leh waa la iska garanayaa ee gaaladu sanabacad cad bay sameysteen marka hasoo koobee ee nabi muuse calayhi salaatu wasalaam waxay tusaysaa arrinta ku saabsan jirkiisa waxayna tusaysaa inuu nin madow ahaa ta kalena dee rag cadcad haddii gacan cad la tuso way qolqosli lahaayeenu laakiin faraciintan hor joogteena dad madow bay haayeen taas waa labo farriimood baan ayaan ka arkaynaa qur-aanka ilaan waa laga naxay gacantii caddayd baa laga naxay waxaa la yidhi sidii ma baras ba ilaan barasta waa wax laga naxo ilaahay naga nabadgeliyo
qof kale kaana laga naxa marka faraaciintiina way ka naxeen marka waxay ka dhigan tahay iyaguna dad madow inay ahaayeen oo ay ka naxeen oo imaam dhano oo qurduubi la yidhaahdo ayaa caadi u caddeeyey wuxuu yidhi arrin aayaddaas waxayna tusaysaa inuu nebi muuse madooba calayhi salaatu wasalaam waka inuu madooba marka ay israa'iiliyiintii dadkan yahuudna ay ahaayeen dee dad madow oo ku dhex nool iminka waxaa jirta kuwa soomaaliya oo yibiro la yidhaahdo marka yahuuddu way ku dhex jirtaa soomaalida waa qabiil qabiilada ka mid a faraciinta un bay ahayd markii dambeay gaaladu wax qabqabteen waka ta kale aan usoo bayro iminka xidhiirkii bunt iyo faraciinta khamid dadkii madoobaa iyo bunt oo ah dhulkii udgoonaa waxaa qoraya ninka petri la yidhaahdo oo nin ingiriis ah oo 40 sano iyo wax ka badan ayuu baadhayo dhulka marka ninka run weyn baa ka soo dhacday wuxuu yidhi dhulka bunt waxaa weeyaan dhul muqadasa oo ay ka soo jeedaan buu yidhi faraciintu dhulka bunt waa dhul muqadasa oo ay faraciintu ka soo jeegaan taas waxaana tusaysaa inay buntiga geeska africa iminka way isbabedileen jaantooyinkan iyo wadannadu way isbedelayaan kolbacalan cusub baa soo baxaya laakiin waa geeskeennan africa marka halkaabay ka soo jeedaan sidaa ahaanbaa iminka afkeenna iyo afkoogu isku mid u yahay waka isku asal baa nahay waka ninkaas saas buu sheegayaa haddana buu kale uu isagu qoray uu ka hadlayo dadkan masaarida ayuu ku yidhi dhaqanka faraaciinta ee ka mid a waa dhaqankoogii hore wuxuu sheegayaa inay bunt tahay meel ay awowyaashood ka soo jeedaan oo meeshii de asalka ay ka soo jeedeen awowyaashood oo ku dhan ayuu sheegayaa vala marka waxa weeyaan waxayna tusaysaa inay dhaqaale uma ahayni inay tahay xidhiidh dhiigeedi istirsidaha waxa la yidhaahdo d n a waxa la yidhahdaa jirta xidhiidhkuna waa xidhiir walaaltinimo iyo isku adeernimo de weeyaan waka way badan yihiin dad badan ba wallaahi horta waa arrin aad iga yaabisay weeyaan ilain magaacda as badanka waa magaac soomaali u dhow raggan gaalada markay tarjumayaan amba ay soo afnaqayaan ayay ka dhigaan ayay wax ku dardaraan iminka waxaa la yidhi keena caddaan baa la yidhi boqorkii keena caddaan way bedeleen aton bay idhaahdeen caddaan faraciintu waxay odhanayeen cedceedda cad ee meegaaran ayay caddaan odhan jireen marka akenaton iyo akenaten bay idhaahdeen marka magaacdan hadda u fiirsatid way wada bebedileen waxaa ka mid a magac kale oo mayrano bataax la yidhaahdo ayaa ka mid a way badan yihiin mayrano bataax waa kan iminka waxaa jirta welibana 4000 ka hor dhalashadii nebi ciise horta is bay u kala noolaayeen waxay ahaayeen tuulooyin badanoo magaalooyin badanoo mid kastaba ugaas leeyahay ayay ahaayeen waxaa mideeyey boqor la odhan jiray mayrane anu mayranaan odhanayaa markaan akhriyey mayranaan odhanayaa iyagu gaalada waxay u rogeen naarmar bay u rogeen marka naarmar marta soo qaad halka dambe tan kalena ku dar mayrana bay noqonaysaa marka ereyo magaac badanoo ay bedileen baa jirta gaaladu marka boqorka naarmar la yidhaahdo ayaa mideeyey masaaridii dadkii ku noolaa dee masarta sare iyo masarta hoose marka iminka waqooyiga masar waa halkee haddaan ku idhaahdo waxaad iga odhani waa qaahira iyagu waqooyigooga runtaa waxay ahayd tan suudaan u dhow aswaan iyo meel kaloo la idhaahdo ugaasadda meel la idhaahdo iminka afka marka aad kartiga ka baadhid waxay noqonaysaa teebay teeb bay noqonaysaa teeb bay noqonaysaa marka teebtan afraciini marka lagu akhriyo waa ugaasadda bay noqonaysaa maca waa meeshii boqortooyada ayay noqonaysaa waka marka ninka naarmar waa 4000 iyo ka hor dhalashada nebi ciise ayuu mideeyey marka wuxuu noqday qoyskii ugu horreeyey qoysaskii ugu horreeyey koowaad buu noqday waxaa la odhanayay welibana magac kaleo naanaysana u lahaa oo maan la odhanayay maanes bay idhaahdeen nacam ninkii dee
ee waday ciidanka weeyaan marka maan bay raahdeen waxa kamid aha boqoradii qoyska ugu horeeyay jire ku leeydahdo jire waxa kale oo kamid aha aad baan ugu qoslaa waxa jira Puntland imika waddanka aad u gobolka leeydahdo Soomaaliya boqo ee madaxweyne leeydahdo Dani Maxamed Cabdullaahi Dani ma soo saasma anu Dani umma ka raacay Danina waxaan uga raacay boqor waxa jira kamid qoysaska ugu horeeya oo Dani leeydahdo ayaa jira marka sida ahaan ilaan Puntland na weeyman jireen wad imika dalkan ku dhulka Punt kuma koobno dalkan Puntland leeydahdo waa ila iyo ila Eritrea ay gaaraysaa the Puntland state lama oran karo waa inta ay koobane siyaasad ahaan loo koobay way ka dheer tahay ila Djibouti ila iyo dhulka Ethiopia way badan tahay magaran aad baan uga yaabay arinta laakiin hadii loo fiirsado wax badan baa laga helay dhulka Puntland state iyo Somaliland dhulkan Sanaagiyo Mard iyo wax badan baa laga helay boqorro badan oo sidii faraaciinta u sharaxan oo qaababkii ulihii wixii oo ku dhansita agabkii faraacinta ayaa halka laga helay marka waa in museum la sameeyo intaan ku barjeynayna lacagta museum ha u furno sidaan taariikhdeena aan halka ugu sugno ilaa dadku mirqaan un bay galaysaa lacagteen lacag sugan maaha waa lacag mirqaan magar marka halka aad gacan tahay waxaa jirtay boqor kolaha waxaa jirtay iga raalino waxaa jirtay qoyskii saddexaad dynasty waxaa waa boqortooyadu qoysas badan bay leeyihiin reer badan baa soo maray waxaa ka mid ah boqor la yiraahdo Jisir boqor la yiraahdo Jisir waxaan weydiiyay waxaan ka maqlay midina adeerkay baadiyaha ka yimiday un baan maalin ka maqlay Jisir ma moodayn magacan inuu af Soomaali yahay waan ka shakisanaa ilaan Jisir baa jirta oo awoogii laga soo tafirmay marka Jisir waxay ka dhigan tahay ereyga carabiga aan imika u garanayno muqaddas ereyga la yiraahdo ayuu af Soomaaliga ka dhigan yahay Jisir waka waxaa kaloo ka mid ah qoyskii afraad oo 2800 ka hor dhalashadii Nabi Ciise waa kuwa dhisay saddex geeskan de qarisada saddex gees waa pyramids baalaha yiraahdaan saddex geesyaashan waaweyn ee Qaahira yaalla waxaa dhisay boqorka la yiraahdo Khufu baa la yiraahdaa kufri la yiraahdaan way jiraan oo Soomaaliya Khufu baa la yiraahdaa waxa kaloo ku xigay Kaah Faarax baa ku xigay waa saddex geeska labaad ee weyn waxaana kaloo ku xigay Min Qawrax marka ereyga magac dha Qawrax iyo Mayrana iyo way ka buuxaan iyo Saaxurra iyo Geedi iyo Babiyi iyo way ka buuxaan iyo ilaa Yunus baa ku dhex jirta waxaana ku dhex jira Ramaaska labaad boqorka lagu tuhmayo inuu Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu eryaday waa Ramaaska labaad amba imankiisa oo Mayrano Bataax caadi baa loo arkay taalooyin uu ku qoray Israa'iiliyiintii baan jabiyey oo waan dilay marka isagu waa 1500 ka hor dhalashadii Nabi Ciise waka hay إن شاء الله هارونها waa run horta Djibouti Yemen baan u dhownahay magaran marka dad badan waxay isboodaan Carab isboodaan waa arin aad iga yaabisay anaku waagi hore Carab u bar isboodayna inta markaan baaray un baan ogaaday inaan nahay dad Afrikaana un baan ogaaday laakiin taasi anaku nama qabsan waxay haysataa wadanada muslimay ee Afrikada oo ku dhan Afrikada galbeed waxaan arkay rag isle Carab baan nahay Suudaantan kuwa madmadow oo haddana kula Carab baan lahay ayaa jira oo Janjaweed la odhanayay oo dilayay Suudaanta kale way dilayeen waxay ku leeyihiin anagu Carabti asalka nahay waan dilaynaa inagu Suudaan waxa tiin Biladiina marka way badan yihiin waxa waa isir wareer jira weeyaan taasna waxaa keenaya markii dee muslimiintu iyo Carabtu awood yeesheen ayuu waxaa imanaya kolba ninkii xoog weyn leh un baa la isku ekaysiiyaa waagii hore Carabta la isku ekaysiin jiray ilaa iyo gaalada ayaa duubka gashan jirtay madaxa oo sidii shaakhiinta iska dhigaysay
marka maanta hadii afrikadu ay xoog weynaato dee waxa iyakun bal isku ekeysiin doonaa afrikaduna waagii hore way xoog weyneed masaaridan aan kuu sheegayo haddaad tagtid qaahiro iyo sanabadooda aad aragtid waa dad afrikaan ay ahaayeen waxaad arkaysaa inaad sankoogii laga burburiyey way san waaweynaayeen de badankoogu iyo afkii afka faruuryo waaweyn bay leeyihin faruuryaha gaalada ma lihin waa faruuryo waaweyn bay dadku leeyihin afrikada tiina way ka burburiyeen sanadka soo aragtid sanka laga burburiyey maxaa looga burburiyey waxaa la khabaynayaa inay ahaayeen raggan sarsare rag madow raggii gaaladana waxay qaateenba identitygoogii ahaanshahoogii bay xadeen meeshu waa tuugnimo weyn waxa ka dhacday waxaa la xaday ahaanshihii faraaciinta maxaa loo xaday waxaa la arkay inay xisaabta filosofiga murtida xeerarka maatka geometriga wax kaste in laga ay gareegtu ka barteen masar baa la arkay oo ragga madmadooba ay xadaaraddan adduunka iminka la joogo ay ka dambeeyeen marka inaa ka yaree soomaaliga afrikaanka marka taa loo sheego uu ku farxayaa inuu yahay qof madow haddii kale labay noqonaysaa laba cudur antropology in aanu waan sameyn ma garan social antropology waxa la yidhaahdo waxa weeyaan waa bulshada aqoonta bulshada ku saabsan marka cuduro badana waxaa jira bulshada ku dhaca cudurada waxaa ka mid a qofku inuu markuu garan waayo taariikhdiisa labo ayay noqon wuxuu isku ekeysiinayaa qofkii ninkii guumaystay ayuu isku ekeysiinayaa talabaadna wuxuu ka tegayaa dhaqankiisii taariikhdiisii diintiisii buu ka tegayaa marka iminka qoladan carabta isku ekeysiinaysa dhibta weyna isku hayaan waxa weeyaan jidhkiiba iska qaadeen way iscaddeeyaan haddii rubta la sheego way iscaddeeyaan macalaa rag fanaaniyiin oo iscaddeeyaad arkaysaa waxaas waa xaaraan buu leeyahay diintuna nooma ogolo dhaqankuna nooma ogolo waxaa laguu sheegin inaa adoo madow qurux badan tahay inaa adigoo afrikaano ee qurux badan tahay baa laguu sheegin yurubtii hore aan guumaysan jirnay ee romanka iyo greekta ka mid a madowgay isku ekeysiin jireen oo habluhu waxay gashan jireen tidcan waaweyne ay dumarku gashadaan siday timahugu u adkeeyaan aanba afrooga dhigan afroogaa quruxa waagii hore iminkana waa saqafihii birahee aan ku feedhan jirnay waa layska tuuray jilxisaa la sameeyaa aduhu dhibaatooyin badan baa jirta ta kalena waxaa la samaynayaa qofku markuu naco isnaco wuxuu samaynayaa carab buu doonanaya islaamo caraba la guursanayaa ciyaalkeena soomaalida dhegayso war gabadha maad aragtay waa carabyadaba guleeya marka waxaad dareemaysaa ina la gumaystay madaxiisa ina madaxiisa la guumaysa muxuu odhan waayo war gabadhu maad aragtay waa soomaaliyad qurux badan waa gabadh afrikaanada qurux badan waa gabadh madowo qurux badan raggan u heesayo markaste gabadh cado oo san qaroora maxaad ugu heesi laadihin gabadha madow ee kamastale ee iskhabaynaysa xishoonaysa maxaad ugu heesi laadihin ile wejiga idile yaalla masar ee libaaxan maad aragteen sanka laga jabiyey waa weji kamastale oo afrikaana weeyaan quruxdii waxay ahayd waagaa jirtay ee quruxdii waagaa jirtay adduunka ugu weynad bahay waxaa tegtaa babilon tag babilon sidaasi leeg waa rag afrikaana gumaysanayay oo babiliyo xidhiir laleh kushi taga ilaa iyo maraykankaan gumaysanayna ilaa iyo greekta meel kasta maraykanka olmec civilization ku dhufo rag afrikaana weeyaan oo ka socday masartan iyo suudaanta iyo dhulkan ka socday ma garan marka inay maaha labadaa sameeyaan iscaddaynta iyo carab amba bakistan doodoonka iska ilaaliyaan waxay guursanayaan hindi iyo qoladaa horta markii hore baan guursan jirnay de hindidii carabta ilan ganacsi baa noo dhow ganacsi waa isku dhownahay waa la ganacsadaa oo ilaa sirloonka waxaa jirta heesayliciyo la yidhaahdo oo aan ka akhristay buugga axmed ibraahim cawaale wuxuu ku leeyahay heestan sayliciga waxaa ka mid a kusugasuge ahaa bay dhahdaan ma garan aakhir waxay kusoo gabagabeeyaan ahaa kolba amba ahaa colombo colombo waxa weeyaan waa magaalo madaxda sirilonka colomba la yidhahdaa marka badanka sirilonkaha waan arki jirnay faransiiska waa dad aad u egeg dadkan geeska africa aad uga egyihin marka soomaali badana waxaa jirta hindi u egeg oo afrikaan u ekeyn oo istimahooguna way jilicsan yihiin sankooguna sankii hindidu u egyahay marka qoladaa baa dhiiggaabaa iminka batay geeska africa dhiiggaabaa markaas kuwa kale kale jareer baad tihiin waxbaad tihiin inay cayaan maaha ilain awowiyaashood baa guursaday carabtan iyo hindidan guursaday waa dhiig kugu dhex jira ilmahaagaa dhici karta inuu kasoo baxo nin afrikaan ayaa dhici karta caruurtaadi iyo dhiiggaa marka inaad lays ixtiraamo weeyaan oo layska ilaaliyo waxaan odhan lahaa weerarka maanka waxaa la weerarayaa dhaqankaaga iyo maanka waka saas baan odhan lahaa carab ma nihin taasna waxaa caddaynaya dee markaad soo kacdi subaxdii waxaad tidhaahdaa sabaxalkhayr baad tidhaahdaa wariyaa nabad baad tidhaahdaa ya sabaxalkhayr ma tiraadid af carabi kuma bahadashidba
أفكان أو كهرية عربية أف سومالي أو كهرية عربية يو أف يهودي أو كهرية ويهود واحد نقصي قاعدة طي فرتي جريك تا فرتي نقصي قاعدة طي وأف إلى إمريكا سودان إيو مصر كقرن وهذا أف سومالي جانو بربرو ولي ولا دكتا جامعة دون كلو دكتا وكا هاي السلام عليكم horta dhalinyarada Soomaaliyeed waxa la yahay dadaal weyn horta sameeya tan horeysa waxa la doonayaa inaad maskaxdaadu noqoto maskax nool oo soo jeeda inaad noqoto inaad garatid inay ahaayeen baawiyasha ereyga awow la yiraahdo imika insha Allah maalin kale soo qaadan doonaa isbarbardhigga labada afeer awow ereyga la yiraahdo wuxuu ka dhigan yahay qofka laga tafirmay ee aabaha dhalay faraciintuna sidaas leeg awow bay odhanayeen ma garan huunno imika ereyga la iska yiraahdo faraciintuna huunno bay odhanayeen qof dhalinyaro ahuna laga yiraahdaa ma garan marka waxaan leeyahay war maskaxda nigu jirta waad karaysiin inaad saddex geesaliyaal waaweyn iyo dul dalxiisa aad ka sameysiin geeska Afrika maskaxdeenu ilaahay ugu nasiib weyn tahay waxaan ka dhigi karnaa dul ugu soo dalxiisi karayo ayaan geeska Afrika ka dhigi karnaa waan baxsanaynaa oo meeshu maaha solutionku maaha waan baxsanaynaa waa inaan u soo noqono dhulkeena hagaajinno weeyaan taasna waxay doonaysaa qabyaaladiina laga hortago ilaan dadkan faraaciinta bunniyinta bunta iyo kushitiga kush suudaan bay kush ku taalay magaalada madaxda suudaan bay ku taalay saddexdaba waxay hayaan saddex wadan oo iscaawiyo istaageera marka mid la soo weeraro labada kala taageeri jiray inaku inikiyo wadan kaliya taa ayaa u kala baxdeen boqol dal iyo boqol wadan u kala baxdeen midnimada waxay ka imanaysaa dhalinyarada ka imanaysaa iyo aqoonyahanada iyo culumada ayay ka imanaysaa marka waxaan leeyahay taariikhdiina barta ta kalena waxaad baratiin culuumta adduunka ku dhan waxa adduunka lagu barto ku dhan haddaad imika baratid dhiigga sida loo eego adigaaba isirsidaha DNA-ga adigaa baari doona oo soo qaadi doona farax Masar tagi doona oo taariikhda noo sii reebi doona wax kasta baro dhismaha baro sida loo habeeyo dhulka baro waxaana wax laga bartay faraciinta laga bartay iyo dadkeena Afrikada awyaasheen baa laga bartay magaran marka halisiga tago waxan de muqaadaraadka iyo maanduuriyasho ku dhalay siga tago anigu ma barjeeyo mana sigaarkana macdo magaran marka akhriskana badiya ilaahay subhanahu wa ta'ala nabiga wuxuu ka yiri iqrabu ka yiri akhriska badiya waka nin kala kama oranayo carba tahay iyo shiina tahay iyo hindi ba tahay kama oranayo balaga is beautiful na wallahi yahay hablaha hablaha maariinka iyo hablaha madmadow ay isnicina sidina ku joogsada ilaa waa dhul cadceedan joognaa haddaad is cadeysiin waa waxa kansar baa ku kacay silaali baan ku leeyahay kansar caddaanka waxaa lagu talagalay dhul bilaa cadceeda oo ilaahay baa ku talagalay xataa raggana cadcad waxaa la leeyahay waxay ka socdeen Afrikada marka dadka bilaaminka waa wada walaalo laakiin waxaan diidanahay inaad taariikhdeena la burburiyo oo dulum nagu sameeyo wakaa sabab u lahaa dadaalkana halkaa ka sii wada asalaamu calaykum